ra'iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Xasan Cali Qeyre ayaa waxa uu xafiiskiisa heshiis kula saxiixday wafdi ka socda dowladda Qatar kuwa oo maanta soo gaaray magaalada Muqdisho. Wafdigan ayaa ka socday xafiiska horumarinta mashaariicda dowladda Qatar, waxaana ay sheegeen in mashaariic horumarineed ay ka fulinayaan koonfurta Soomaaliya, sidoo kale shaqo abuurna ay u sameynayaan qaar ka mid ah dhalinyarada Soomaaliyeed, waxaana lacagta ku baxaysa mashaariicdan ay gaaraysaa 200 oo milyan oo doolarka Mareykanka. Wasiirka wasaaradda qorsheynta maalgashiga iyo horumarinta dhaqaalaha ee xukuumadda Soomaaliya, Ambassador Jamaal Maxamed Xasan, oo heshiiskan qayb ka saxiixay, ayaa sheegay in lacag badan dowladda Qatar ay kala wareegeen, sidoo kalena mashaariic horumarineed ay ka wado Soomaaliya. Mashaariicdan saxiixnay waxay u baday waxa dhammaantood ka kooban yihiin mashaariic horumarineed iyo shaqo abuuris iyo kobcinta dhaqaalaha. Waa jidad, dhismayaal, shaqo abuur, waxbarasho, waxyaalahaas oo dhan ka koobay. Haddii alla idmo, lacag fara badan ayaan kala seexnay maanta halkan mashaariicdaas ku fuli doonaan. Dhowaan ayaa waana bilowdeen qaarkood, inta kalena waa bilaabanayaan. Shirkadaha ama hay-adaha dowladda Qatar mashruucan wada waxaa asaas u ah ugu horreysa hay-addan sanduuqa Qatar, hay-adda waxbarasho education bof oo la yiraaho, hay-adda Qatar, waxaa kaloo ka mid ah hay-adda shaqo abuurka Silatag, iyo dhammaan hay-ado kale oo fara badan oo qayb ka ah mashaariicdan laga fulinayo waddanka. Waana bilowdeen, waana soconayaan. Insha Allah rajaynaa ummadda Soomaaliyeed ay ku faa'iido doonaan, wax badan noloshooda ka bedeli doonto. Agaasimaha guud ee sanduuqa horumarinta mashaariicda Qatar, Khalif bin Jazim Al Kawari, oo isna saxaafadda la hadlay, ayaa qeexay in ay fulinayaan howlo horumarineed, sidoo kalena ay bilaabayaan dhismaha qaar ka mid ah waddooyinka isku xira magaalada Muqdisho iyo gobollada dalka. Lacagta dowladda Qatar ay ugu tala gashayna mashaariicdan ayuu sheegay inay gaarayso 200 oo milyan oo doolarka Mareykanka. Dowladda Qatar ayaa qayb ka ah dowladaha Soomaaliya ka fulinaya mashaariicda kala duwan, waxaana tani ay sii gogol xaaraysaa in Soomaaliya aysan dhinac la safan khilaafka ka dhexeeya wadamada Khaliijka, oo in badan oo ka mid ah wadamada Khaliijku ay cunaqabateyn saareen dowladda waddanka Qatar. Maxamed Cabdi Xasan, Iidle Saab TV, magaalada Muqdisho.